ciidamadii Soomaalida ee lagu qabtay dagaalkii Badhaxaw oo sheegay in la soo qalday naftooda iyo hantidooda ay u horeen dalkooda waxayna intaa ku dareen inay diyaar u yihiin difaaca dalka iyo diinta. Ciidamada ayaa ka sheekay qaabkii lagu soo dagaal galiyay, taleefannadiina lagala harhoran ee ugu qorsheysneed inay dhanka dawladda u baxsadaan. Saraakiisha ciidamada dawladda ee gacanta ku haya ayaa sheegay inay si wanaagsan ula dhaqmayaan, ayna isoo dhiyoon markii ay ogaadeen inay qaldan yihiin. Waa askartii aad baraxa waa ka dhacay markii hore. Askartii xagga aad jirtay. Haa. Haa. Tiida naagaysi oo nawaday. Markii ayagu ay dhowr raal aan qonay, ayaga markii xabadeedu ku bilaabeen, anaga meesha hadda ay wiilasha ay naga soo wadeen, yaan ku harnay. Habadna ma naridin. Maxaa fariin u diraysa? Waxaan fariin u dirayaa nimanka way khaldan yihiin, way khaldan yihiin, wayna gal daran yihiin. Haddii Kenya ay ku xiran yihiin, Kenya way khaldan tahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee maxamuraay meesha lagu hayo ee la khaldayo dadkoodii iyo dadkoodii ee Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya ee federaalka xoogga dalka Soomaaliyeed ha ku soo biiraan. Hadda ciidanka dawladda iyo qaranka inaad u shaqeyso diyaar ma tahay? Diyaar baan u ahay. Magacaagu sidaa? muddo badan waan ku taamayay aanka xoogga dalka aan u imaado, laakiinse muddo bil ilaa tan casha baan xoogaa ku dhex jiray. Xalay baan soo baxnay dagaalka ma ku jira cabas may meeshaan kaga tagnay. Marka mas-uuliyiintii waaweyneed yaa idinla socda? Ragga hadda ciidanka Badhaxaw ka ku imid ahaa. Marka awaamirta la siinayo halkaan su-aadaysan. Ciidanka Badhaxaw hor joogi jiray oo meeshaan ninka xamilow iyo kale ka ka mid ah maayo maayartaan garnayn. Wuxuu waa isbaan dhexgar laakiin waxa xasil maqaan. Saadiga in kalmad ay ahay kalmad ah. Waa si socodnay maalmay. Makaan maalmay meel guri ah. Baan daldalnay. Meesha ayadaheeda hooli ay isa tuureen oo nin ay dhaca ka soo gaaray in muuse ku dhintay. Ciidankiini hoobiya ayay isa tuureen. Hooli ay isa tuureen. Markaa meeshii dara fadhi ayagana ay kala tageen markaan meel aan kaga baxnaana ma lihin. Ciidanku idin wata waa kee imiseena tiradiina ay markaad soo gelisan baraha ciidanka meeshan wado xaraan xusna meeshii kala tageen intaa imaan boqol oo xarig gudaha soo gal boqol nin ayaa ku soo gashay yaa idin wata hoggaan idinaha xali hebel xali abshir hadda ciidanka isaga ahaa qiyaas ahaan gudaha kuwada jiraan mise waa dhexen hadda waxaa gudahan ku jira inaysan jirin saaya cali abshir iyo tiimkiisa dhan ka galan xabad dugu bilaa wadada qaasarnaa
deegaankiina aan dad iyo dan lana ka garanayn maxay ila tahay labay rag baa tiin hadda dhex taagan oo kaleeto waay aloo jiifo aloo fadhiya salaa subax baan saaka tukaday waxaan ila ilaahayo ilmo islaamadaaloo naxari xalaala ku dhashay ma baqayaan maya meshii qabanayay dhaman yaryar oo fudud baa igu soo toosoo dhalinyaro ah qori faallaa halkaa iigu dhacay halkaa leefkaana waa laygu dhuftay waxaan ku warwaray adigua dadkaa leynaysaa mise dowladdii soomaaliya ee macaanka dambeydana sheegaya oo aan lahaa qorigan afjarka aad u geysa miyaatiin intaa markaa aribu na loolay oo maloogooda sidii intii nala soo wadoo dhabada soo socda macal shacabka aan soo dhex marayna soomaaliya way israacday waxaan diyaar u nahay naftanada iyo maalkanaba dowladdaa ku yireyna maxaad diyaar u tihiin naftanada iyo maalkanaba dowladda soomaaliyeed yaan ku yireyna qaranka soomaaliyeed aad baa u mahadsan tihiin oo haataa aan lahayn dafadirig iyo hebelow iyo gudugudug iyo bajaabaja iyo hebel baad la xiriirta aan lahayn waa soo baxnay meel adoo meeshaa naqaano dal oo kenya ay dhahan mandheera meel dhahay anaa laga soo riday si fiican meeshii amaan magaalaha taa magaalaha taa waxaa noogu dambeysa baashi dobliya noogu dambeysa si fiican ma wax saxaad u arkaysay dagaalkaa soo qaadeen oo aad ku soo qaadeen dalkiina soomaaliya iyo magaalada badaxaawo ee nabadda ah maya anay waxaa la dhahaa dagaalkaasi dagaala lagala iyo waxaasba lagu soo waday waxaa la dhahaa soo bax waxa meel aan ugu geyna waxaa lagu siina qori waxaa lagu soo siinaa cali fariinta ugu muhiimsan oo kasoo dhexbaxday dhallinyarada maxabiista waxa weeye in ciidamada hadda maqanna ay dhib ku sugan yihiin oo ay diyaar u yihiin in ay hadday fursad yareeaan soo baxaan fariintaada ugu dambaysa maxay horta wiilasha soomaaliyeed waa soo dhaweynaynaa waa wiilal soomaaliyeed waa lasoo qalday dembina ma laha sababto ah ayaga askar wa marki lasoo wadaayna fikiro kalaa lagu soo waday qaarkood wiilka hadda dhibooga suu sheegay waxaa la yidhi wiil dhoobliya laga qaada meel dhowa qori laga siinaya marka kadibna waxaa lii soo gudbiyay madheera iyo meelaan aqoon dagaalkana saasaa lagu geliy waa nin dhibana asagaa dhibana saddex ka goosatay hadda suu sheegaya dhexda shabaab ku dilay saddex askartiisashabaab markay goosteen sifiican sidaas oo kale raggaan rag waxaa waaye ciidan soomaaliyeeda laakiin fikirkii laga qalday hadda maanta waxay ku faraxsan yihiin sida iiga muuqato in maanta ayna ku dhiman dagaalkii qaladka ahaa cabdirashiid janan axmed midoobe iyo maxamuud sayid ilmahooda waxay ku nool yihiin dalka dibaddiisa waxaan fariin u dirayaa wiilasha soomaaliyeed ee maanta ka haray kuwan ee ka badbaaday isla markaasna gudaha kenya dib ugu laabta ninka la yihaha axmed madoobe iyo cabdirashiid ilmahooda waxay ku nool yihiin kenya nolol fiican oo raaxalay ku nool yihin cunugooda dagaal ma gelinayaan ayagana dagaal ma gelayaana gadaalay fadhiyaan waxay rabaan intay dalkiinni idinba taqaanaa adeegsadaan inaad hooyooyinkood ba u baroranaysa cid kale oo kanacid kale oo ka naxaysa ma leh mishaar ma qaadanayn xuquuq ma haysanin ayagoo sidaa maanta dagaal lasoo geliyay rag baa maanta ku baxay ciidanka xooga dalka waa ka xunnaa wiilasha soomaaliyeed ee gacanta ciidanka xooga dalka soomaaliyeed ku baxay waxaa sidoo kale u sheegaynaa baaq u diraynaa waalidiinta dhalay wiilashan iyo dadka ay ka dhasheen oo ehel ku ah wiilashiina ayaa loo adeegsanayn dagaal ujeedadiisa aysan ogeyn wiilashiina ayaa loo adeegsanayn hadaf meesha ku dhammaanay aysan ogeyn wiilashiina ayaa loo adeegsanayn calankii ciidda soomaaliya ujeedo khaldan ujeedo khaldanna ayaa loo isticmaalay amarka khaldan lama qaato amar khaldan lama qaato soomaaliya soomaaliya iskale maanta calankoodii hoos joogaan dalkooday joogaan wayna guulaysteen wax dhibaana ma qabaan soomaaliya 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 muuse maxamuud jiiso star tv muqdisho